doorashadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya lagu dooranayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay ahayd doorasho soo jiidatay in badan oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka magaalada Columbus Ohio daran gooni ayay shacabku muujinayeen muddadii ay doorashadu socotay gabagabadii marka lagu dhawaaqay in uu xilka ku guuleystay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa sare kacay dadweyne aad u fara badan oo dhalinyaro u badan oo gabi ahaantoodba soo dhaweeyay doorashada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashadan ayay siyaabo kala gedisan aragtidooda iyo waliba dardaaran uga jeedinayaan barnaamij gaar ah oo aan ugu teelagalnay inaan aragtidooda ku aruurino ayagoo jooga meelo kala gedisan waana kan barnaamijkii ee ka bogasho wacan bismillaahir raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wasalaam aya baada saxaafadda iyo dhammaan dadka soomaaliyeeda dhalinyarada ee ay ka muuqato farxadda iyo hambalyadu waxaan rabaa inaan ku bilaabo magacaygu waa Xabiib Birmal Ciyaal waxaan ka mid ahay dhalinyarada Columbus Ohio waxaan si aan kan iyo laabin oo kale reeb lahayn ugu faraxsannahay maanta isbeddelka ka dhacay Soomaaliya ee ballaaran dadka Soomaaliyeed meel kasta caalamka joogtaana u hambalyeynayna waxaan rabaa inaan ka faa'iideysto fursaddan u hambalyeeyo tiimkii qaran qaran ee ka howlgalay magaalada Columbus Ohio gabar iyo wiilba iyo qof kasta Soomaaliyeed oo arrintaas taageeray kii urka taageeray iyo kii gacan ka taageeray intaba aad iyo aad baa u mahadsantihiin waa aad iyo aad baan u faraxsannahay hambalyo hambalyo bismillaahir raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan baada saxaafadda meeshan ugu soo booqatay dhalinyarada runtii maantii farxadda iyo guusha ay ka muuqato Soomaaliya ay gaartay dhammaan waa salaamayaa waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhalinyaradan runtii meeshan wada timid waxaa kasoo shaqeeyey oo isku keenay tiimkii horena u shaqeynayay qaran qaran maaragtay ii sheega hawsha quruxda badan leh maanta guushaan la gaaray ilaahay kasakow ayagu gogol dhigga u ahaa ee u istaagay u dhabar adeegay runtii barafka iyo qoraxda iyo wax walba oo cimilo ah isbedelayay ku lugeynayay silin silin dadka magaaladan jooga uga aruurinayay qeyladhaanta gaarsiinayay meel walba oo dal iyo dibad ah runtii waxaan leeyahay iyagana aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa haddana qaarkood meesha la fadhiyaan sida Xabiib iyo Maxamed Cabdicasiis iyo Cabdikaafi iyo rag badan oo meesha ka muuqda dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin wax walba oo la isku dayana mira dhalkooda waa la gaaraa bismillaahir raxmaan raxiim magacaygu waa Maxamed Cabdicasiis Xaashi waa salaamayaa dhammaan dhalinyarada baaxda saxaafadda dhalinyarada meeshan maanta iskugu nimid oo dabcan ay ka muuqatay dareen wadaninimo oo iyadoo hadda dadkii maanta ay tahay maalin shaqo oo aan shaqo la aadin oo xaal oo dhan lasoo jeeday dabcan dee waxay hawshaasna loo sameynaya waxay ahayd jacayl ka qabto ummadda Soomaaliyeed iyo waddanka Soomaaliya dhibaatada ka taagnayd waxaan dhihi karaa maanta waa guul bilowgeed oo ummadda Soomaaliyeed guul u bilaabatay dabcan waxa weeyaan maxay yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa qofka kaliya oo ummadda Soomaaliyeed saqiir iyo kabiir dad maartay dadka dabada joogay ku gudaha ku jiraba ay wada taageersan yihiin waxaana dhigi karnaa xaqiiqdii dhalinyarada Soomaaliyeed badan baa u istaagtay ummadda Soomaaliyeedna waa u istaagtay marka waxaan leenahay riyadaas ragii ka dhabeeyo ahayd ahaa xilimaanadii shacabka aad baan ugu mahad celinaynaa waxaan kaloo mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh oo si sharaf leh dabcan waa weeye maxaa Xasan Sheekh si fiican buu yeelay oo uu hambalyeeyay waan u tanaasulay si sharaf oo maarta ciise ku jirto sameeyay markaasna waa mahad celinayaa rag la tamartayna waa mahad celinayaa waxaan leeyahay Soomaaliya waa guul bilowgeed reerku haddeertaan buu maarta reerka haddeer uu geedi yahay geediguna walima ma degin ummadda Soomaaliyeedna waxay u baahan tahay si wada jir inay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u garab istaagaan aniga dhalinyarada horeysan u ballan qaadnayna hiili hoona u garab taagana wasalaamu calaykum bismillah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa Cabdifataax Axmed Aadan intii iga horreysay say shucuurtooda u muujiyeen mid la mid aan aniguna muujinayaa shucuurta maanta aan muujinayna waa mid soomaalinimo ah waa mid yacni damcan dadkan oo haafqarni dowlad la'aan ahaa aan rajaynayna maanta inay noqdaan qaran buuxa oo adduunyada la jaalansi gareeyo wax kasta oo nolol tahay waxa weeyaan aad iyo aad baan u faraxsannahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan dal iyo gudaba waan u hambalyeynaynaa maanta guusha ay gaartay waxaan mar labaad u mahad celinayaa baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed oo maanta shucuurtooda si weyn u muujiyay iyagoo kala dagaalamaya dalkooda iyo dadkooda inay ku dhacaan dulinimo iyo qaran la'aan iyo midnimo la'aan
aad baan u hambalyeynayaa baarlamaanka madaxweynahana waxaan leeyahay ilaahay ha kula garab galo mas-uuliyadda aad qaadatay ood soomaaliya u qaaday diinta iyo dalka iyo dadkaba inaad maaragtay aad u halgantaan nu kaa rajaynaynaa intii xilka horey u haysayna waa u hambalyeynaynaa oo si dastuuriya mid walba ugu hambalyeeyey midkii meesha yimid aad baad u mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismillaahi raxmaan raxiim marka koowaad waxaan u mahad gaara ujeedinayaa allihii subxaanahu watacaalaa maanta guushan iyada ee soomaaliya oo idinla soo hoyatay noo saamaxay inaanu goobjoog u ahaano run ahaantiina waa wax aada loogu farxo waxaan leeyahay marka koowaad madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya cusub mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo guuriyo marka labaad waxaa xaqiiqdii wax aada loogu farxo ah inuu maxamed cabdullaahi farmaajo uu noqday muddadii 20-kii sano ee lasoo dhaafay shaqsigii koowaad ee quluubta soomaalida oo idil dal iyo dibadba meelay joogaan macnaha kasbada waxaadna ka dareemaysaa xilligii doorashadu ay bilaabatay ilaa xilligi ay soo dhammaatay intaba macnaha waxaa meel weliba ama ha noqoto baraha bulshada ama ha noqoto goobaha la iskugu yimaado meel weliba oo laba qof oo soomaaliya iskugu timaado hadalhaynta ugu badani waxay ahayd doorashadaasay ahayd iyadoo dadka soomaaliyeedna ay xaqiiqdii ka dhursugayeen intii muddo ah waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xildhibaanada kuwaasoo noo saamaxay inay riyadayadii iyo macnaha mustaqbalkiyagii meeshaanu la rabnay ay gaarsiiyeen dadka soomaaliyeed dhammaantood aada bay xaqiiqdii u filayeen guushan iyada ah mid filan waa a ma ahan guuxa dadweynahana laga dareemayaa marka dhowr shay baan jeclaan lahaa marka koowaad inaan madaxweynaha cusub farmaajo u sheego marka koowaad xilkan lagu dhiibay waa mas-uuliyad aada u culus waxaana ilaahay kaaga baryaynaa inuu kugu guuleeyo waxaan sidoo kale ilaahay ka baryaynaa inaadan macnaha mas-uuliyaddan cusub aadan ku fashilmin oo mid lagu hungoobo oo intaasoo malaayiin oo soomaaliya oo maanta maalin ay uga baahi badan yihiin dowlad iyo nidaam iyo cadaaladaysan jirinin inaadan noqonin dee kii ka hoos bixiya sidoo kale soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad aada u adag hadday noqon lahayd dhanka nabadgelyada hadday noqon lahayd dhanka abaaraha hadday noqon lahayd dhanka dhaqaalaha waxyaabahaan si gooniya weliba cabdirasaaq ahaan u jeclaan lahaa inaan madaxweynaha uga codsado muddada 100 maalin ee ugu horreysa xukunkiisa waxaa weeye in soomaalida ku nool xeryaha qaxootiga ee dhadhaab ee sida hadda aan ku helayo xoga badan aada u soo dhoweeyey doorashadiisa niyad jab weynna qabay in 100 maalin ee ugu horreysa macnaha xukunkiisa inuu booqasho dadkaas soomaaliyeed ugu tago waa dad musmalyan ku dhow waa dad 20 sano ee ka badan ku noolaa xeryahaasi inuu u noqdo rajadii ay xeryahaas uga bixi lahaayeen dalkoodiina ugu laaban lahaayeen waxaan sidoo kale ka codsanayaa mudane madaxweyne cabdullaahi maxamed cabdullaahi farmaajo in dadka soomaaliyeed sida uu u mideeyey oo u kasbaday qulubtooda uu uga dhabeeyo annagana waxaanu ka rajaynaynaa insha allah wixii uu nooga baahdo waanu la garab taagannahay si gooniya waxaan weliba rabay inaan u xuso magaaladan columbus iyo gobolkan ohio oo ahaa meeshii doorashadiisu ay ka bilaabatay xaqiiqdii waxyaabaha lagu yaqaano gobolkani caanka uu ku aabaa waxay tahay dalkan maraykanka waxaa loo xisaabiyaa gobol swing state inuu yahay oo madaxweynaha mar weliba maraykanka qofka noqonaya gobolkani cidda ay doorato uu madaxweynuhu noqdo haddana farxad gooniyay noo taha meeshii loolankii iyo ololihii doorashadii farmaajo uu ka bilaabay in maantana maxaan ku dhaha ku guuleystay asalaamu calaykum asalaamu calaykum dhammaan waxaanu hambalyeynayaa dadka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo dadka soo qabanqaabiyey shirkan maantay ugu horreyntii ma aha shirkan mahorta magacaan ii sheega waa mukhtaar faqi sheekh waxaan mahad iyo bogaadin iyo hambali usoo dirayaa dadkii soo qabanqaabiyey ku qabtay sida aan filayn waxaan filayn inuu noqonayo mid lacag hoosaad iyo wax dhici doona oon ma filayn maanta farmaajo inuu noqdo inkastoo meeshan aan kasoo qabanqaabinay koogii ilaa iyo dhammaadkii aan ku guuleysanay sida saaxiibkay garabkayga bidix jooga sheegaayo madaxweyne maraykanka ma guuleysto haddii ohio uusan ka guuleysan haddana mar labaad farxad labaad waan igu soo celinayaa meeshaan ka bilaabnay ay ku dhammaatay dan waxaan rajaynaynaa in madaxweynahaas oo noqdo madaxweynihii loo carbiyey sida aan ugu carbinay mar hore sida waxaan sheegnaa dadka waxay dhahaan qoraxda intay soo jeeda lama yaqaano waxtarkeeda laakiin markay dhacdaan la ogaadaa waxtarkeeda kama soo qayb gala shirar weligiin iguma aydan arkin makarafoon
لكن خيره ودن نمو خيره سوماليات خيره ودن جعل ايا مانتي انتي كاني بزنس كيجي انسو حري وحا يقو بلانا اني بيني انا هايستو او سي ودن نما تاجر هاي مده هايو لكن اني بيني ينفس تيدا ان عن ودن او سو سعنو بيش سو سعدو حيق عركيس ان سومالي دحده انا غن ربين واح جاقا انا واهان سياسية انا اهان دهنين ودن كو حسن كقواني وحسن ودمايا همباليو يفرحد عن انغومانيا والسلام عليكم مركور مقعيقا كبلاوية مقعيقا هذا ولي جامعا كبير بالايدها دمان وحاوم هاد علينا يا ورباهين تا ايو دالان يرادة الصومالية هادا ماشي جوكتو ري كولومبوس ولاي ما أنت أدبان مقرنيس شعور تانو أد أبو حسين تي حلو دمانة سياحين وسوجيني ضد سياسة كقب قلي جرمني نلا يرى يربان هاي ومقرنيس كولومبوس كنول لكن فرماجو كل مسكح ده نادو يقلب تانو سوجيستي that's why I mentioned سكوي ما أنا قدرنا الصومالي أو نلا يرى أوري كولومبوسا مركا أنا جو فيمل كيجي ضد كان واحد دمبا وحن سياسيين وح شقائكم من لكن فرماجو قد بديه سي هذا الكسي شعب كسي شعب نبدي سنة سوجيستي وحن أدعي لي فرماجو بدحونا مقرني سال دورتي إلى هي إنه لقرب قرا وحن هل كان أوجههم بلينا يا اللي بعنا ذا سوماليات إنه تحقلين شعب ك شعور هذا يو هذا الله هذا iyo magaranaysa information kooda marka guul baan u rajaynayaa assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh hello bismillaahir rahmaanir rahiim assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh magacaygu waa abdulkaafi sheekh ahmed barre waa halkan baan ku daawaneynay doorashadii si qurux badan oo farxad leh ay u dhacaysay anagu aad u faraxsan waxaan soo booqday televisionka caalamiga SNTV iyo VOA waxaan u hambalyeynaynaa marka koobaad Allah subhanahu wa ta'ala marka labaad waxaan hambalyeynayaa ha een xil dhibaanadii Soomaaliyeed oo sida quruxooda badan oo Soomaalinimada iyo wada nabad ku jira u doortay maxaa Cabdullaahi Farmaajo marka saddexaadna waxaan u hambalyeynayaa televisionka SNTV iyo televisionka VOA oo nagu soo booqday een xaruntan aad baan u faraxsanahay waxaan soo dhaweeyaynaa u hambalyeynaynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaahay ku guuleeyo Ilaahay ha garab galo ummada Soomaaliyeed ha israacdo hadalka hore loo dhahay ma badinaayo assalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatuh السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معايا ده عاجي وحن كوام ليين أنا وارن يرتا كده كان هاي كلام بس جوش وين وقاري محمد عبد الله فرماج وما أنت تكلم ويسوقين وانك كلي ولا جم ديسين يا إنه سومالي جارسين كرا هرمر وين يفرحد يبرواقة يبش بش إن شاء الله مركا سوكو بيا حلينا هاي عم بليه عبد الله محمد عبد الله فرماج قول إن شاء الله قول واجرته أنت لما أسير لمصرتين إن شاء الله. من الله مقعد وعبد الله ور ما أنت هذا أفرح صنع هاي عنكم فرح صنع هاي متحوينا هربتها والدنيا أقن هاي سوماليا ماشي ما تمرس خبيحين كرا بان وهم بليرينا وقهم بليرينا إن ما أنت هلاي متحوينا دبقة إن أنا هلاي سوماليا دب أصول لعبتي عقدة كصول لعبتي ee Soomaaliya ee Soomaaliya ay noqotay marka waxa la leeyahay farmaajo hambaliyo assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh aniga ah Cabdiraxmaan Yuusuf Ciise al Aarif liilaado oo jooga magaalada Columbus horta marka ugu horeysa Ilaahay na abuurtay ba xukunkan iska leh xukunka Ilaahay ba iska leh falag ba wareegay intaas oo sanadan darxumo iyo wax ku jirinay maanta anigu horta anay ahaan maxamed farmaajo waxaan isku aragnay airport-ka ee Columbus waa itiqaadsana isagana wuu sheegay maalin maalmaha kamid ah madaxweyne noqonaysaa baan ku yiri laakiin uma maleeyeen maanta inuu noqdo waxaan islahaa markii Soomaalinimo timaado ninka kaliya ee Soomaali ah oo Soomaalinimada isku keeni kara Soomaaliya wuu ahaa sababtoo ah waa nin naftiisa iyo diintiisa iyo dalkiisa ku kalsoon baa wallaahi oo billaahi oo tullaahi waxaan ka gartay hoteelku seexanayay intuu habeenkii u khudbadeeyay Soomaalidii buu hoteelku seexanayay intuu taxi ka soo qaatay oo boorsadii soo qaato airport-ka igu yimid isagoo lugaynaya oo aanina la socon oo aanina daba socon markaan salaamay oo aan ku iri oo u dileed noqday 4 saac oo aan ku iri aan kugu cushay airport-kii mayuu yiri jo afar saac baan wada joognay naftiisu ku kalsoon yahay dalkiisu ku kalsoon yahay
dinta isku kalsoon yahay haye bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin aniga magacaygu waxa leeyahay cali jaamac maxamed waxaan ku noolahay magaalada colombos waxaan ahay gudoomiyaha Somali American Leadership Council anoo ku hadlaya magaca ururka iyo magaca umada Soomaaliyeed ee reer Colombos horta marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale marka labaad waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo baarlamaanka Soomaaliya ee maanta muujiyay Soomaalnimo wadaninimo iyo isbeddel dhab ah oo laga sugayay taasina waxay na tusaysaa inay Soomaaliya wali caaqiba ay u hartay oo Soomaaliya caaqibadeedu ay leedahay maanta nusitireen khayr Allah si aanu leenahay kuwaas ujeedada barnaamijkan waxa weeye maanta madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aynaan u hambalyeyno uguna hambalyeyno guusha maanta u soo hoyatay umada Soomaaliyeed iyo hoggaamintiisa laga sugayay 4 sano soo socota inuu Soomaaliya ka bixiyo wixii dhibaato ay ku soo jirtay 30 sano ee ugu dambeeyay waxaan leenahay madaxweynaha soo dhawow waxaan leenahay hambalyo waxaan leenahay xilkaaga Ilaahay kugu guuleeyo waxaan leenahay isbeddel khayr qaba oo waxaan rajaynaynaa Soomaalnimo ay ka muuqato waxaan ku soo dhaweynayaa maayarkii hore ee magaalada Muqdisho Cabdullaahi Salaad doorashadii Soomaaliya saaka ka dhacday waxay isbeddel mudal raadin hayay ahayd xilibanada qaranku waxay qabteen hawl aan caadi ahayn iyagoo aan qabiil ahayn iyagoo aan dan gaar lahayn iyagoo u arkay in loo baahan yahay hoggaan cusub inuu soo baxo waana soo baxay maxamed cabdullaahi farmaajo waan dhalinyaro aad u yar laakiin khibradna waa leeyahay oo prime ministerna waa soo noqday dowladda soomaaliyeedna waa u soo shaqeeyay hadda ka hor muddadii 4 sano ay u dambeysana dee waxaan u baranayay siyaasaddana waa ku dhex jiray mudane xasan sheekh maxamuud madaxweynaha hadda tagay soomaalidu waxay ku dhaliilaysay waxqabad xumo taasoo loo arkayay dhibaato weyn oo dalka haysata saasa horta isbeddel ku dhacay waana u hambalyeeyey waana u soo dhaweeyey madaxweynihii hore xasan sheekh maxamuud wuu soo dhaweeyey wuxuuna u arkayaa isbeddelka isaga ruuxiisu haddii wax la qabanayo inuu raalli ka yahay lana shaqeynayo waxa kale soo dhaweeyey sheekh shariif sheekh axmed oo isaga ruuxiisu ahaa madaxweynihii markii farmaajo prime ministerka ninna wax ma qaban karo keligiis soomaaliduna waa xiise badan tahay hambalyo loo diro kaligeed wax tari mayso waa in la garab istaagaayo lala shaqeeya sidaasaan anigu ku talin lahaa waana mahadsantiin bismillaahir raxmaanir raxiim magacaygu waa Keyse Xasan Golongol waxaan ahay ganacsatada ku nool magaalada Columbus Ohio waxaan halkan hambalyo iyo tahaniyad uga dirayaa madaxweynaha cusub ee umada Soomaaliyeed dhammaan ilaa Raas Kambuun ilaa Raas Casayr Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leeyahay guusha maanta Alle ku gaarsiiyay Ilaahay ha kugu garab qabto waxaan kaloo u tahaniyadeynayaa madaxweynihii hore xilka sida nabadda ugu dhiibay uguna wareejiyay sidii isagaba doraato loogu wareejiyay maxaan ku dhahdaayay kursiga madaxweynenimada waxaan kaloo tahaniyad iyo sharaf iyo bogaadin u dirayaa baarlamaanka umada Soomaaliyeed oo ugu horeeyo gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Nuur Jawaari iyo maxaan ku dhahdaayay guddiga qabanqaabada doorashooyinka iyadana aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan ummadda Soomaalida u sheegayaa meel kastoo ay joogto inay muujiyaan la shaqayn iyo maxaan ku dhahdaayay adeecid madaxweynahooda cusub waxaan leeyahay soo dhawow bulshada Soomaaliyeed maalin cusub ayaa u bilaabantay alxamdulillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto khaas ahaan waxaan ammaan iyo mahadcelin u soo jeedinayaa baarlamaanka Soomaaliyeed oo runtii ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto qalbigeeda wixii ku jiray maxaan ku yiraahdaa sidii ay wakiilka ugu ahaayeen ay ka muuqatay waan u mahadcelinaynaa waa ay mahadsan yihiin waxaan kaloo u hambalyeynayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed loo doortay hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo
waxaan leenahay ilaahay ayaa keenay midaan ayada ahay ilaahay baana dadka magacaaba ilaahay tala saaro ilaahay tala saaro ilaahayna ha ku barakeeyo ummadda soomaaliyeed mid cadaalad u sameeyo oo xoog uga fikiro siduu u wadi lahaa hawsha allah kaa dhigo waan kuu hambalyaynayaa mabruuk mabruuk asalaamu calaykum magacaygu waa fahad maxamed faarax waxaan u hambalyaynaya madaxweynaha cusub there's a old saying they say and over until old lady sing and this was good game buha and from Maju finally won I'm happy for him asalaamu calaykum asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaa u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee waddanka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo xilka uu qabtay oo maanta uu ka gudoomay madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud waxaan u rajaynayaa xilkan inuu u guto sida ugu fiican waxaana u rajaynayaa kheyr badan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacaygu waa daahir cabdi cilmi jooga magaalada colombos ohio waxaan marka koowaad soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub maxamed cabdullaahi farmaajo inkastoo anigu aan taageerayay madaxweynihii laga adkaaday xasan sheekh maxamuud oon maaragtay u taageerayay qofka soomaaliga afar sanaa xilka loo dhiibaa iyadoon la dhihin afartaas sano maaragtay markii xilka loo dhiibo wax weynna uusan qaban karin intaasna dagaal lagu hayo ayuu xilkii ka dhammaadaa marka afar mid kale cusub lagu bartaa isagoo cusub mid kale lagu bartaa marka anigu waxaan u taageerayay xasan sheekh maxamuud in uu afartan loogu daro oo sideed sano nin soomaaliya xilkan haya aan aragno maxaase adbaraga bacdi laakiin maysan noqon nasiibkiis maxaa cabdullahi farmaajo ku soo baxay isagana waa soo dhaweynaynaa waxaana ka sugaynaa waxqabad ilaahayna hala garab galo assalaamu calaykum waxaan aada ugu faraxsannahay maantayto horumarka aan gaarnay waa meel maanta mujtamaci meel kastoo ay taagan yihiin ay joogaan ay ka wada dabaaldegahayaan looga taagan yahay awguur iyo farmaajo congratulation baan leenahay waddankeennina waxaan rajaynaynaa ummaddoo dhan in annagoo dhan aan garab istaagno assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta waxaa noo bilatay maalin iidaad waa maalintii farmaajo ilaahay waxaanu ka baryaynaa xilka lagu dhiibay inuu noqdo xil aad ka baxdo oo aad ku mintito oo ilaahay kula garab galo baanu ilaahay ka rajaynaynaa ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa gacantaada midigtaa kor inay noqoto muslimiinta inaad fiiriso dadka baahan inaad fiiriso dadka dayacan inaad fiiriso dalka inaad wax u qabato waddanka inaad difaacdo ayaanu kaa barinay saasaanu ilaahay ka baryaynaa farmaajo waan kula dardaarmaynaa waxaanu kula dardaarmaynaa inaada jeeb buuxiyo noqonin inaadad waddanka xaqirin inaada dadka xaqirin in ilaahay kugu guuleeyo maalinka maanta a waxa aad hayso iyo waxa lagu dhiibay xilkana aad ka soo baxdo wabillaahi towfiiq asalaamu calaykum saare xaaji masalle dadweynaha kulli waan salaamahayaa waxayna doorteen adiga ayay ku doorteen adiguna alxamdulilaahi farmaajo way kugu faraxsan yihiin annaguna waxaan ku faraxsannahay sheekh iyo shariifba tii viyada markaan fiirsanno waa la ducaynayaa waxaa la leeyahay madaxweyne islaan ah oo ummadda caawima oo maaragtay ilaahay ha nooga dhigo ilaahay ducadaas sheekh iyo shariifba duceeyeen ha ku siiyo kii uu roon oo ummaddu isugu mid tahayna allaha kaa dhigo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu waa sheekh jaamac xaaji xuseen waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed meelba ay joogto hambalyo doorashada weyn ee ay galeen iyo guusha ballaaran ee maanta soomaaliya usoo hooyatay waxaan leeyahay hambalyo meelba oo ay joogaan waxaan leeyahay madaxweynaha cusub mudane farmaajo oo aan weliba si gaara saaxiibo u nahay xilligii aan muqdisho kasoo tegayn isugu kaay dambaysay waxaan leeyahay hambalyo ummaddaas lagu dhiibay iyo ballamihii horay inta dulman ah ka qaaday oo ahayd in ay iyagu kaalimaha a iyo b iyo c saan horay ugu ballannay in aad taas iyadana aad ka dhabayso horena waa fuulisay haddana inaad dib u soo celiso ayaan rajaynayaa waxaan kaloon rajaynayaa ilaahay ha kula garab galo
xilkan adag ee lagu dhiibay garabkaaga nahay wabillaahi tawfiiq asalaamu calaykum waraxmatullah bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa saadiq cabdikariin xasan oo ku nool ohio columbus waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo noqday madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya waa hambalyo shacabka soomaaliyeed ee ohio ku dhaqan aad ay ugu hambalyeynayaan dabaaldegii aad u badan yahay maanta magaalada dhan free waaye muqaayadihii free waaye dukaamadii xataa dharkaa rabtaa qaadan kartaa maanta farxadda caadi ma aha jawiga aad maanta u kacsan yahay wadooyinka baabuurta shidaala lagugu shubaa qofaa ku dhaha maanta shidaal ma kugu shubaa runtii waxaad moodaa shacabka soomaaliyeed marka inay aad iskugu faraxsan yihiin magaalada muqdisho sidoo kale waa la soconaa dadka leefay soo galaayaan fideo inoo soo diraayaan sidoo kale magaalooyinka xataa waxaa la sheegay magaalooyinka ay nabadiidka ay ku nool yihiin in laga dabaaldegayo maanta aad iyo aad waa dadka waa israaceen maanta marka waxaan leeyahay maanta ha noqdo soomaaliya mid midowday mid israacday mid nabadda ka shaqaysa mar haddiiba gobolooyinka tuulooyin meelaha laga cabsinaya laga dabaaldegay soomaaliya waa israacday aniga magacayga waa kax fadhiye waxaan leeyahay xil baa lagu dhiibay ilaahay xilka ha kuu fududeeyo cadaaladdana ilaahay ha ku waafajiyo xaqa dalka iyo dadkugu leeyahayna allaha kuu sahlo anigu war badan ma raba siyaasi ma ihi waxaan ku leeyahay ilaahay xilka lagu dhiibay oo aad ummadda soomaaliyeed kuu dooratay inuu kuu fudeeyo magacayga waa faarax reed waxaan halkan uga hambalyeynayaa madaxweynaha cusub oo la doortay waxaan u rajeynayaa ummadda soomaaliyeed oo waqti badan dhibaateysneed inuu ilaahay dhibaatada ka saaro waxaan halkan rabaa inaan si gaara uga mahadceliyo xildhibaanada geesiyaasha ah oo maanta soomaaliya markay hiilo u baahneed u hiliyey waa mahadsan tihiin waa idiin mahadcelinaynaa maxay ahayd historina waa idin xusi doontaa insha allah maantayto waxay sheekadu maraysay soomaaliya oo dhimatay iyo soomaaliya soo noolaatay soomaaliya way soo noolaatay guul baan u rajeynayaa ummadda soomaaliyeed waxaan ka rajeynayaa madaxweynaha cusub inay soomaalidu ay u duceyso in la taageero madaxweynaha cusub sheekada waa sii xumaanaysaa soomaaliya hadda waxaan joognaa magaalada columbus oo ah dalka maraykanka ah dadka waxaad marti ku ahaan kartaa waddan kale waqti yar hadda waxay maraysaa marli maxay ahay in la dhaho dadkii soomaalida ahayd ma soo geli kartaa maraykanka waxaa la yidhi lama huraan waa cowska giilaal ugu dambeyn kulligeen waxaan ku soo laabanaynaa soomaaliya ma gartay marka waxaan u rajeynayaa dhammaan soomaalida guul madaxweynaha ha la taageero hana la shaqeeyo hana loo duceeyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillaahi raxmaani raxiim allaahuma salli calaa sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam maanta waa maalin weyn maasha allah aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay magacayga waa xaawo maxamed xareed maantayto waa maalin ku nool columbus ohio aad iyo aad baan maanta u faraxsannahay maasha allah maasha allah waxaan rajaynaynaa wax weyn oo rajadii soomaaliya soo celiya waxaan rajaynaynaa inay maantay tahay maalintii soomaaliya rajadeedu ay soo noqotay baan rajaynaynaa insha allah rajada ha la wanaagsado ducana ha lagu kabo ha loo duceeyo madaxweynaha madaxweynaho waa kuu duceynay khayr badan allah ku siiyo xilkiisa mid gutana allah kaa dhigo sida ilaahay wixii uu ku faray ilaahay inaad fartoontid baan rabnaa waxaan rabnaa haddii ilaahay idmo waxa ugu horeeya ood samaysa ciidamada soomaaliya marka koowaad abniga soomaaliya waa in ciidamada la siiyo muhiimadda marka labaad waa in ciidamada la siiyo ciidamada waa waxa waddan walba oo adduunka jooga waxay ku kabmaan waa ciidamada ciidan haddaadan haysan adduunku kuma yaqaan wax ku yaqaanna ma lahan wax kuu hagaagi karana ma lahan ciidanka soomaaliya waa in la dhiso oo muhiimadda koowaad aad ciidanka la siiyo saasaan aaminsanahay in ciidanka la dhiso marka ugu horeyso masaakiinta ciidanka in looga hormaraan anigu aaminsanahay oo ciidanka la dhiso oo xilli xoojiyo oo la tayeeyo ciidanka markii ciidan la helo baa dowlad la heli karaa ilaahay ciidamkiisa magacaygu waa cadar jimcaale faarax dhaga dheere waxaan u hambalyeynhayaa madaxweynaha maanta soomaaliya loo doortay dhulka faligiisa maxamed cabdullaahi farmaajow waxaad noqotaa mid soomaaliya isugu mid tahay oo aan kala jeclaysan oo aan qabiil iyo qurun midna u soo dhowaan ilaahay idamkiisa rasuulka faligiisa noqo kii aan ku diirsan lahayn oo ku doogsan lahayn oo soomaaliya isku duubi lahaa oo sikiir iyo kabiirba lagu farxi lahaa kaa baan ilaahay kaaga baryaynaa adigana shar oo dhanna allaha kaa xafido annagoo dhanna allaha naga xafido muslimiinta oo dhan allaha ka xafido
خير بدن بنكون رجينا نقوليسا وقوليسا نقوليسا. بسم الله الرحمن الرحيم مجاعي جوا حواي دكتور كوسر حرس موسى وحنكم إذا هاي إن دلنا الصومالية إذا كنا قبل كان إن كولومبوس أوهايو إن وحنشقيا الصومالي كوميونيتي أسوسيشن إن أنت هدي عن كجود بمانتي هدي عن حركة تعبت دور شو الصومالي كده عليه وحواي مذا أنا ذو فرح سنة هاي ومذ إن أم قطينا إسبدر وين وضطه إن هذا أقول فرح سنة هاي إن ماركتي دولة دي هو رأي شقين السي سنة 2016 أي تفي عن أسود ويسي مذهبين هن عصب محمد فرماجو إن أنا جو حنقول جردت كل سو شقي إن دولة دي هو رأي حد حلك اللي قالوا ريجي إن وحي إلى مقطع إن كده وأنت تي هو رأي أو أي تن أم مقطع إن ماركتي إسبدر وضع إن فرماجو إن مذهبين هن عصب فرماجو وحقول رجينا يا إن دذلك وموجي يوم تقانا إن إنه صومالي وحكى بدلايو إن إني رموده وحاول جيني أدرين كذلك صو دتك صومالي شوغا ملك استا إن صومالي إستي وستي نورد إن كده على دجان موجي أدرين كذا ربطان كإن فرماجك وعدن تاسو إن تسينس إن مرخاتك إنه مرخاتك إنه وحقبنا أيوة حن إلى أجر الجني أسجنا إن إلى أفضي حلك أقاضي صوماليا إن نقطة من إسكت دوبان قف كستنا إن ولا شقية متحينها عصب. كنا مجال أوهايو كولومبوس مشان تاجنا هو مقاعد سفاري كوفي وأركتان وحكبو حد وين آدي آد أفر بدن أو ما أنت سوق صوب حي إنه أهم بليان متحينه إنه عصب محمد عبد الله فرماجو. هذه آد بن صور بين إن إله يقرب كيس الجلو شقبة بسوق يسا أفر سنة وحاور تال الصومالي دب كي كوجر تمان تين لقى سعر أباهن دب وين بكوجر تال الصومالي إن لقى سعر أباهن تهاي مركا وان آد ي آد بن صور بين إن وان إن أقل ما جقد أمان تلا دورته مركا إن وحن كرجينا إن سد أقول أقصى بدن أصور لسه أصور مجعو دولة عصب أو تيلة أو دت أو إنه صاح شرعة دت في عن إنه كان صدمش دت أو ودن ككنا حياة دت أو سومالي إنه حياة دت ك أو مانت باهدة أبارت ميرو بساميسي دت كسمت بحياة إنه أصور دورت إن شاء الله مجا يقول هذا حسن عمر وهانا هي قدومي أشالي دوهايو أنا يقول أكو الله هي مجا أشالي دوهايو دت سومالي ده مراكين كدكن وحن همبليه ودريا برلمان كسوماليه oo maanta ku codeeyay magaalada Muqdisho una codeeyay madaxweynaha Abdullahi Maxamed Abdullahi Farmaajo runtii maanta waxa weeyaan waa maalin weyn umada Soomaalida u tahay waxaan sidoo kale u hanbaliyeynayaa madaxweynihii hore ee wadanka waxaan u hanbaliyeynayaa dhamaan dadkii ahaa tartamayay oo runtii muujiyay ilbaxnimo oo muujiyay Soomaalinimo oo muujiyay walaalnimo waxaan aaminsanahay Soomaalidu inay tahay dad aan kala maarmin waxaan aaminsan qabiilku inuu yahay wax la baabiin karo aan qiimo lahayn sida daraadeed dadka Soomaalidu wuxuu maanta u baahan yahay inuu iskaashado oo isgarab istaago oo walaaloobo iyaga oo ka faa'iideysanaya fursadan oo ahayd mid muhiim u ah runtii taariikhda Soomaaliyeedna meel weyn ka galeysa shacabka Soomaaliyeed oo dhibaato badan haysto oo meel walba jooga waxaan ka codsanaynaa in dadka Soomaaliyeed oo dhaqaalaha haysta ganacsatada iyo dadka aqoonta leh inay ummada la shaqeeyaan madaxweynaha cusub in ummada Soomaalida wada shaqeyso in laga shaqeeyo sidii nabad loo wadaagi lahaa nabadna loo keen lahaa oo loo kaashan lahaa sida daraadeed waxaanu leenahay hambaliyo maanta ay runtii hadaan u nahay dadka Mareykanka ku degan oo Soomaalida aad baan ugu faraxsanahay arrinkan maanta waxa weeye waxaan u hambaliyeynayaa ummada Soomaaliyeed meel kasto ay joogto hambaliyo hambaliyan leeyahay way guuleysatay wanaag iyo sharaf iyo karaamo inay heshay marka ummada Soomaaliyeed khayrkaasan u rajaynaya assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu maanta waa maalin weyn waa maalin ummada Soomaaliyeed oo dhan ay faraxsay waa maalin aan guuleysanay waa maalintii midnimada Soomaaliya waa maalin Soomaaliya isu soo noqotay muddadii labaatan iyo toddoba sano ahayd ee rafaadka Soomaaliya ay ku soo jidhay maanta ayaan ka baxaynaa aad baan u faraxsanahay Soomaaliya dibadda ha jirto ama waddankii ha joogto maanta Soomaaliya waa faraxsan tahay bismillaahir rahmaan rahiim horta waxaan salaamayaa dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed waxaan horta rabaa horta before aan tacsiir waan u diro Allah u naxariisto Maxamuud Hirsi Cad Muuse
oo maanta ku dhintay Dubai inaan horta aan ugu faa'iideystaan taasi Ilaahay uu naxariisto mid kale maanta Soomaali waxay u tahay runtii farxad weyn waan soo dhaweynaynaa madaxweynaha cusub waan runtii wax lagu farxaa maanta Soomaali inay macnaha ay sameeyso change marka waxaan leenahay Soomaalida meel kasta ay joogto ha taageerto janjiga waddanka dib ha loogu laabto waxaan Ilaahay ugu baryaynaa gacmaha shayna waddanka faraxna la baxaan dariska marka waan soo dhaweynaa runtii jazakallah khair thank you assalaamu calaykum dhammaan ummadda soomaaliyeed waan salaamayaa waan inii hambalyeynayaa waxaan kaloo u hambalyeynayaa madaxweynaha soomaaliya cusub maxamed cabdullaahi farmaajo waxaan kaloo u hambalyeynayaa madaxweynaha xasan sheekh sida sharafta leh uu xilka u wareejiyey assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillaahi raxmaan raxiim waxaan salaamayaa dhammaan soomaalida adduunka dacladiisa waxaan si gaara u salaamayaa tv-ga qaranka waxaan salaamayaa deeqo walaashay oo fursadan siisay waxaan ugu hambalyeynayaa soomaalida adduunka inay guul gaareen runtiina wax lagu farxo weeyo waxaa wax aad loo soo dhaweeyaa madaxweynaha dalka farmaajo waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa mudane xasan maxamuud oo si sharaf leh magaranaysa ay ugu hambalyeeyay sidoo kale shariif meesha kaga marno cabdirashiid cali sharmaake cabdiweli cumar cabdirashiid cali sharmaake isaguna waa nin wanaagsan siduu macnaha u tanasulay dhammaan xildhibaanada iyo murti shariftii meesha ka soo qaybgashay waan u hambalyeynayaa ciidamada qaranka mas-uuliyiinta sarsare korjoogtada caalamka kulli waxaan leeyahay guul soomaaliya usoo hoyatay weeyo waan salaamayaa waxaan ku dardaarmayaa soomaali ha israacdo horena ha u socoto bismillaahi raxmaan raxiim rabbi ishrax li sadri wayasir li amri magacay waa cabdikariin ugaas cumar ugaas xirsi deeqasoona wariya deeqasoona aad baad u mahadsan tahay sn t v jaaniskii fursadda aad noo siisay maantay inaan hambalyeyno ducaynana baarlamaanka soomaaliya maantay shaqo fiican bay qabteen ummadda soomaaliyeed guud ahaanna dowlad baa mar labaad u coratay intii meesha tartantay oo madaxweyneyaasha kandidaytka ahayd oo dhanna waa muwaadiniin soomaaliyeed xaq bayna u lahayn inay tartamaan laakiin haddee madaxweynenimada guusheedu qofun bay raacdaa waxaan aaminsanahay marka ummadda soomaaliyeed maanta waxaa muhiima in dalkii dib loo dhiso ummadda soomaaliyeed la isu keeno madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajona marka koowaad waxaan leeyahay allah kula garab qabto xilkaas culus ood qaaday ummadda soomaaliyeedna waxaan leeyahay haddaan dal iyo dibadba lala shaqayn madaxweynaha oo aan la garab istaagin oo aan talada lala toosinin keligii wax ma qaban karo jaaliyadaha dibaddu waa inay dalkii mataqaanaa ay tagaan taladii ka qayb qaataan dhismihii horumarkii ka qayb qaataan ummadda soomaaliyeed oo gudaha joogta sidoo kaleeto halo asalaamu calaykum waa fahad ninkeedii la hadlaya soomaalida oo dhan maanta aad ayaan ugu tahniyadeynayaa maanta guusha ka dhacday muqdisho waxaan aada ugu faraxsannahay in la doortay nin dhallinyaro ah sideenoo kaleeto oo aad aan ugu rajo weynnahay inuu maanta uu soomaaliya uu soo celiyo qarannimadeedii waxaan aad ugu faraxsannahay in madaxweyne aan ognahay inuu soomaaliya uu maxaa la dhahaa horumar fiican gaarsiin karo in ay maanta ay soomaali ay decide gareeyaan ama ay go'aansadeen inay doortaan waxaan ka rajaynaynaa mudane farmaajo in uu boqolkiiba boqol uu ku dadaalo siduu qarannimadii soomaaliya ku soo celin lahaa madaxweyne kasta oo la doorto every four years annagu soomaali haddaan nahay saanoo kaleeta ugu faraxnaa laakiinse hadhowta ayaa gadaal waxaa ka imaata disappointment oo aad u badan iyo realitygay bahasha tagtaa qofkii wuxuu iska noqdaa soomaali iyo wixii maxaa la dhahaa qaabdarro iyo wax aanan loo joogin marka annaga taas kama filayno mudane farmaajo waxaan ka filaynaa sida aan ugu hami weynnahay ugu rajo weynnahay in uu maxaa la dhahaa beri ka maalin uu soomaalida uu ka bixiyo maanta meesha ay marayaan horumarna uu gaarsiiyo insha allahu tacaala wasalaamu calaykum magacaygu waa xasan maxamed xalane dareenkayga ma ahan mid lasoo koobi karo waa mid aanan cabiri karin maanta sida uu yahay xorriyadda inoo dhalatay waxaanan jeclaa inaan weliba taxyaroo gabaya aan sii raaciyo balse qoomiyadda soomaaliyeed qaranjabkii gaaray khasaaraha dagaaladu dhigeen qoomamana reebay qaladkii la sixi waayey
waaya laga quustay markii qoriga magan loo noqday nabad qeyl wayse qaxootiga firroodka ah marka uu qaaradaha buuxshay qaado xudiriiq baas marka uu gibirka qaadaya qaynuunka dunida markii qodobba loo eego qatartii maxmiyad loogu jiray bilay yaroo qaaran qaraarkana diraya kalgacal wuu u qalayaaye qaylada iyo baaqan markuu qoonka wada gaaro qabaqaabadaydan markii aan qiimadaha taagnay qubantii marti ahayd markii qarashgaraynaynay qorshihii ujeeddadii la gaara qaaliga ahayd ee ummaddeennii kala qaybsaneed qarankii loo taagyay oo aan qarsoodina ku dhicin qolana loo diidin oo aan adduunyadu qireen qaabka lagu doortay ase aan khilaaf yari ka dhicin qaybsashada guudna ninka maantay anigaa ka qaday qaamaka u buuraa oo yidhaah haddaan lay qadirin qoobka dhigi mayso iyo kuwa la qayrka ahi waa qoon yaroo dudaye marka ruux qaldani waanadii qaada kari waayo ou dana qasuusiya wato qacarna beeraayo jamaca ka qaaliba markii ay qaran difaacaane markii qooni xore joogta way qayra diriraane inta maantay laysqaba karo qiil u fulayaaye raggan maasadaa ula qasiyey tala qusaysaaye qushigooda qaybkii iyo shartay qaadantii wacane qushigooda qaybkii iyo shartay qaadantii wacane waa abwaan xasan maxamed xalane xasan shiino dhegeysi wanaagsan walaalayaal asalaamu calaykum anugu waxaan la hadlayaa mudaharaan waanta la doortay oo xaqa ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in garabkaa ilaahay galo oo aan kula shaqayno hal midaan kaga codsanayaa jaalnimada waxweyne soomaaliya tan madaxweyne ma qaado soomaaliya tan madaxweyne ma qaado waxaan kaa codsanaynaa annaga haddaan soomaali nahay inaad madaxweynaasha ka takhallusto oo soomaaliya intetan gool ay dimuqraati ay noqdaan ay federaal noqdaan waayo soomaaliya waa hal qoys lama qaybin karo madaxweyne kale ma qaado waxaan kaa codsanaynaa inaad arrintan naga baabiiso kow dalalka deriska waddanka inaad ka saarto waxaan kaa codsanaynaa dhallinyarada inaad howlgeliso waxaan kaa codsanaynaa soomaaliya inaad cadaaladu noqoto cadaalad soomaali cadaaladaa deeqda waana maadsan tahay waxaan ahay dadka businesska ku leh moolkan banaadir shirkadda amel u s a shirkadda xawaaladan amel madaxweynaha la doortay aad baan u salaamayaa ilaahay xilkiya uu qabtay oo ummadda u qabtay ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo mid ummadda soomaaliyeed karaamadeeda soo celiya ilaahay ha ka dhigo haddee hadda anugu hadal ma soo diyaarin oo jidkan ma rahayay salaad baan soo tukaday duhur waa ducaynahayaa ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhiga nin guul keena soomaaliya karaamadeedii dib u soo celiya waa nin dhallinyaro oo aan aqaano saddex sano baan deris ahayn magaalada buffalo cali siciid baa la yidhaahdaa wuu yaqaanaa kollejka uu igu dhiirigelin jiray wuxuu odhan jiray markaan kollejka dhiganahay waxbarashada ha ka harin buu dhihi jiray ayno inuu nin hard worker yahay aada usoo shaqeeyey oo communitygana aada u maaragtay wax badan ka qabtay isaga nafahaantiisana shaqsiyad nin adag le uu yahay waxaan rajaynayaa inuu guul soomaaliya ay noqoto mustaqbal fiican u noqdo insha allahu tacaala waxaan leenahay guul baanu leenahay ha magacaygu waa xirse halkan waxaan uga hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee soomaaliya cabdullaahi farmaajo waxaan leeyahay madaxweyne kusoo dhawow saaxada siyaasadda maanta kursiga buluuga ahaa baad ku fadhidaa insha allah waxaan rabaa inaan halkan farriin ku mariyo ah soomaaliya maantii xabad uma baahna soomaaliya waxay u baahan tahay dhiiggeeda daadanaya in la joojiyo waayo soomaaliya xabad kuma jiro xalkeedu soomaaliya waa xalkeedu wuxuu ku jiraa wadahadal iyo nabad iyo ummadda soomaaliya in laisku soo jeedo meelay joogtaba maanta xamar baa lagaa doortay ummadda soomaaliyeed baana ku dooratay waxaan daawanayay markii uu dhacayay fowdku oo xabadaha bannaanka laga riday ummadda maanta xabadda bannaanka ridaysa waa ummad kuu heelan waa ummad ku raadinaysa waa ummad adiga ku danaynaysay maantay waxaan umalaynayaa labadii la keeraqlin jiray baa la wada hayaa inaad ka soo baxdid ee raggii ka horreeyey waddaday mareen aadan marinin ee waddo ka duwan aad madhid waayo labaatan iyo shantii sano soomaaliya madaxdeedu waxay ahaayeen rag xabad rida marka inaadan xabad ridinin ee dadka aada iskugu yeedhid dadka maxaan ku rahda gogol awoodooda fidisid maxaan ku rahdaaye aada qof beeshi leh oo dulqaad leh aada noqotid aada sidii hadda ka horba lagaaga bartay markaad ahayd ra-iisul wasaaraha aadna go-aan adag noqotid baan kugu soo dhoweynaynaa
waxaan ku leenahay welcome deeqsoona SNTV Columbus Ohio.